شركان جرائد ومقدشة ايكو قبتين قدوم ياشا شان يتبان كميدا كوحا اكو بدا عكت سوماليا دا يوحا اي سيادا قوكا هلين اريمها لحريرا خلاف كسوكا لدح قلي حريرك اكو بدا عكتا waxa ay si adag uga hadleen goorsi horeysay oo xalay ahayd waran lagu baahiyay baraha bulshada oo la xiriiray in xilki laga qaaday gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Cabdiqani Siciid Carab beddelkeedana uu shaqadiisa la wareegay gudoomiyaha ku xigeenka xiriirka dhammaan gudoomiyasha kooxaha ee goobta ka hadlaya waxa ay si isku mid ah u sheegeen inay aad uga xun yihiin in banaanka uu soo baxo khilaafkooda waxana ay tilmaameen in la baalmaray dastuurka u yaala xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed sidaasi darteedna ay ku baaqayaan in wax kasta lagu dhameeyo wadahadal islamarkaana la iskugu yimaado shirweyne sida ay sheegeen waxa ay sidoo kale sheegeen in muhiim ay tahay in kubadda cagta soomaaliyeed ay ka madax banaanaato arrimaha siyaasadda si loo gaarsiiyo horumar ballaaran kan idaacadaha ka arkayna xalay isbeddel lagu sameeyey oo ah gudoomiyaha la bedelay gudoomiyaha xigeenka shaqada la wareegay waxaan rabnaa marka inaan ka jahal bixino dadka waxa wax bedeli karo dastuurka cadeynayo waa kongreska waa ama stakeholderka shaylaadka kooxda oo codka wax lagu bedelaya iskala saas darteed xalay wixii meesha ka yeeray oo aan idaacadaha ku aragnay waxay ahayn xadgudub lagu sameeyey awoodda kongreska oo la baal maray guddiga fulinta isku si aa loo doortay haddii meesha ay ka baxayaan isku si ay uga baxaan waxaan rabnaa marka inaan caddayno waqti aan leenaa annaga annual meetingna jiro inaan waa kasoo hormarsana waa kadib inaan hadda ku tala jirno inuu isku yimaado kongreska wixii qalada oo dhacay oo dib u soo laga galay maaragtay suurka laga galay waxaan u joognaa waa inaan ilaalinaa buugaas isla dhiganay haddii qalad jirana annaga isku saxayna laakiin media in la aado loo yaraa waxbaan bedelnay ama guddiga fulinta oo dhaho annaga isbedelnay guddiga fulinta hal cod uu ku yimid hal cod uu ku baxaa qaybo ka mid ah guddiga fulinta tallaabo ay sheegeen inay qaadeen wax walba la qaaday waa inay ku saleysan yihiin sharciga iyo dastuurka u yaallo xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta dhaliilo waa jiri karaan gaabis shaqo waa jirtaa kubadda cagta aniga hadda maanta hadaan runta sheega ma dhihi karo perfect waaye ma aha perfect laakiin dadkii sixi lahaa lagu baraarujin lahaa inay saxaan awooddaasna iskale waa shirweynaha ama kongreska ama kooxaha 25 kooxood ee heer qaran oo doorto gudoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta sidaas darteed arrimaha saan ah oo masiiriga ah waa inay ka shaqeeyaan kooxaha ayagoo danaynayo danaha kubadda cagta danaynayo aasaaska kubadda cagta inuu yahay ciyaartooyda horumarkiisa in la fiiriyo sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in arrimahan sida gudoomiye muuse uu sheegay la abaaro dastuurka qawaaniinta wadahadalna laisugu yimaado ugu dambeyntii maxamed cabdulaahi ataaka ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ay yeesheen gudoomiyeyaashu qodobka 33aad ee dastuurka xiriir soomaali kubadda cagta ayaana qeexaya shirarka iyo kulamada guddiga fulinta waxa ay shiraan ugu yaraan 4 mar sanadkii gudoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta sidoo kale haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir gudoomiyaha ayaa 20 maalmood gudahood ku abaabulaya waxaa markaa cad in qayb ka mid ah guddiga fulinta ay shir aan waafaqsanayn dastuurka qabteen gudoomiyaha xiriirka soomaaliya kubadda cagta ayaa shir kasta gudoon u ah shir kasta shir gudoon ayuu yahay marka laga reebo in uu safar shaqo fasax iyo sababo kale oo dabiici ah ku maqan yahay maaheen gudoomiyaha xiriirka soomaaliya kubadda cagta ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta waa mas-uuliyiin doorasho ku yimid waxa ayna ku baxaan doorasho ama xubin bedel ay ku sameeyeen shirweynaha ama membariska xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta oo loo yaqaan kongreska waana awoodda keliya ee dastuuri ah oo awood u leh howlaha ku aadan masiirka xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta
anagoo ah naadiyada iyo kooxaha ahna shirweynaha doorta gudiga fulinta ma jirto cid kamida gudiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta gudoomiyaha taasina waa awoodda shirweynaha oo kaliya ugu dambeyntii waxaan ku baaqaynaa in shirweyne noola abaabulo si aan sharciga wax ugu saxno dastuurkana waa hoggaanka hay-adda idaar usmaagne wararka laantaabka soomaaliga ah CBA TV muqdisho hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland